السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تهوذا إني قلوا حريري ساي وحد كسور دواتان وروحي دالكا يدي بدا من قصو داري قد بدا وقومي همسنا وركا عاو حويه مدح وينها جمهورية دا أيام ما تقام بلي دنجرها عصب إيا دالكا فرسيسكا وصو وكيلتي دالكينا جامعة دا عرفته أيا عمبارينا ساو ورردي كدعي مدحوينها جمهورية جبوتي مدن إسماعيل عمر جيلي وحا أومان تكا قدومي وراقها أقوانسي إيد دانجرنمو سفير كعصوب إيد دولد فرسيس كأوصو وكيلتي جمهورية جبوتي كريستوف غيو سفير كعصوب إفخانس وجوغ جبوتي وحا أول بشي سنت كمركو هاكم ساقال بقول إيا لبي إيا كونتونكي مناسبة دا وراقة قدوم كا وحا أي كان دعدي قصد لغا مدحتو يدا وحانا وجوغ المسؤولين تا لبدا دولد إسنحيب كأه مروها الكاسيكا هلا سفيرك عصب وحا او شيئي ان حريرك او دحية فرانسيسكا اي جمهورية دا جوبتي ويهمي تاريخي يا او قرد شيء مريهي كنتم ايو سنة سوجر سدي حريرك او دحية لو دا دالكم اكوبنا او كل يبو الى حسوس قرال اهو يقرين اقوينيهان ويهو بوغ يوم درر جوبتي تعالك اي او هرت دالكوغا بلسي وحا او شيئين علاقاتك اي سدو قلقو سلاسان تاي دانه قود سداسي درتي جمهورية دا جوبتي يا فرانسيسكو وحا اي وداغان بوري هشيس عالم يا وحاق دفاعة إذا أو أن أودي من وندم هذا كله قاربة وأنا أقصد تجين بوري مهم يا داعي فرنسيس كسيس حير كاسي ونعكسن تاسنا وحي كمركع ساب بوري إن دكين ومرت جري حير دوبوين أيضا كا مركل لقي ما دو تفرنسيس كا أو كا فرنسيس كا يجبوتي هو شو دو كم قابنا أو كلية دريال كأمان كا بل سوا حاي سحوجن وحوتيا حير كأود حي لبذا ودن مسؤولين ترر جبوتي وحي مرول باي شيغان إن هو شا أي قبطان أي تهي مد هير سرعة وحاولين تاسكو دار سفيركو إن حريرك أود حيات جبوتي ما أهابو لحق مدى تريق وكريا برسا وحا كلو أي حرير كليهين وحيا كلي وأباها إن تاسي لسيحو جيو وحانا كمد أهابو لين لسيحو جي عرن تاسي أنبا وحيا هاسي شدا وحي سويدار سيغاية وحي سداف سيغا وايو دالكي نغو يلي وحا أو كفا إذي سينا يا قوبتا استراتيجيكا وكويا لو فرسيسكا iya shirkadaha ay leeyihiin ba ayaa iyagu ku hanween in ay jamhuuriyadda Jabuuti ay sii xoojiyaan xiriirka xagga wax isweydaarsiga talabaadina waxa ay tahay luqadda afaraasiiska oo u baahan in la sii kordhiyo ama la sii xoojiyo isticmaalkeeda iyo ku hadalkeeda intaba waxaan ku soo gabagabeynayaa buur hadalkayga safiirku in markii weerarka uu ka dhacay dalka faraasiiska waa bishii November sanadkii aan soo dhaafnay in jamhuuriyadda Jabuuti ay u dirtay dhanbaal ay ku taageerayso dalka faraasiiska kana tacsiyeeyay dadkii ku lafuwayay dambaalkaasi ayuu u bogo buuri madaxweynaha dalka faransiiska François Hollande danjiraha cusub ayaa waxa uu bedelay danjirihii hore ee jamhuuriyadda faransiiska u fadhiyay jamhuuriyadda Jabuuti Serge Musetti kulanka dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjiraha cusub tahay danaha guud sidaasi darteed jamhuuriyadda faransiiska waxa ay wadaagaan buuri heshiis caalami ah oo xagga difaaca iyada oo aan u dhigmayn wadamada kale ee qaarada waana ogsoon tihiin buuri muhiimiyadda ay faransiiska siiso xiriirkaasi wanaagsan taasina waxay ka markacaysaa buuri in dalkeenu uu marti geliyay xeerada ugu weyn ee ciidanka marka laga yimaado ta faransiiska ka faraasiiska ee Jabuuti hawshooda kuma koobna oo kaliya daryeelka amaanka balse waxa ay si xoogan u xoojiyeen xiriirka u dhaxeeya labada wadan mas'uuliyiinta reer Jabuuti waxay mar walba ay sheegeen in hawsha ay qabtaan ay tahay mid heer sare ah waxa uu intaas ku daray safiirku in xiriirka u dhaxeeya Jabuuti ma aha buu dhag military oo kariya balse waxa kale ay xiriir ku leeyihiin waxyi kale oo u baahan intaas la sii xoojiyo waxana kamid ah buu leeyahay la sii xoojiyo arintaasi amba waxyi si sida wax isweydaarsiga iyo wax isdhaafsiga waayo dalkeenu uu yiri waxa uu ka faa'iideysanayaa goobta istaraatiijiga ku yaalo faransiiska iyo shirkadaha ay leeyihiin ba ayaa iyagu ku hanween in ay jamhuuriyadda Jabuuti si xoojiyaan xiriirka xagga wax isweydaarsiga talabaadina waxa ay tahay luqadda faransiiska oo u baahan in la sii kordhiyo ama la sii xoojiyo isticmaalkeeda iyo ku hadalkeeda intaba waxaan ku soo gabagabeynayaa buur hadalkayga safiirku in markii weerarka uu ka dhacay dalka faransiiska
وبشي نوفمبر السنة كيان صعد أفنين إن جمهورية جيبوتي أي قدرت دمبال أي كتا غير سو دلك فرسيسكا كانت تعسيدين سو دكي كل فواي دمبال كاسي أبوغو بولي مدحوينها دلك فرسيسكا فخاص وهولون تنجرع الصب أي واحة وبدلي تنجري هوري جمهورية فرنسيسكا وفدي جمهورية جيبوتي سيرج موسيتي كل كل حمر مدح وين الجمهورية تنجرع الصب دولة فرنسيسكا وصو وكيلة جمهورية جيبوتي وحالق سوق هذا أنا ما بدن أدن وأهل هذا دولة دي صاحب كأه وحال إسلا سوق هذا كرو قاضي دا يحوجين تيسكاش شجس وجرين كأه أود حيا لبض الدل يلا بض أمضاد صاحب كأه مدح وين الصب دولة فرنسيسكا وصو وكيلة جمهورية جيبوتي وحالق سوق هذا أنا ما بدن أدن وأهل هذا dowladood ee saaxiibka ah waxa la isla soo qaaday kor u qaadida iyo xoojinta iskaashiga soo jireenka ah ee u dhaxeeya labada dal iyo labada ummadood ee saaxiibka ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giley ayaa waxa uu soo dhawayn wareysay u rajeeyay danjiraha cusub iyo in uu ku guuleysto hawsha diblomaasiyadeed ee qarankiisu u igmaday danjiraha cusub ee dowladda Faransiiska ee haddii u joogaya Djibouti la hadashay maanta ayaa tiri MP ayaa maalinki jimcihii ee aanu soo dhaafnay qaban qaabisay shirweynaha UMP taasii oo ahayd mid ay ku caleemaysareen mushiir xooga oo ah mudane Ismaaciil Cumar Giley taageerayaasha UMP ayaa si tir badan uga soo qayb galay shirweynahaasi aadka u ballaarna oo lagu qabtay club epic oo ah xerada fardaha taasii oo ay ku muujiyeen rabitaankooda iyo sida ay uga go'an tahay mashaariicda siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giley iyo isbahaysiga UMP shirweynaha isbahaysiga UMP ayaa ahaa oo noqday fursad dib la isku xasuusiyo mashaariicda mugaweyle ee buusha dhaqaale ee uu hirgeliyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giley hogaamiyeyaasha UMP ayaa soo dhaweeyey siyaasadda qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sida ay ugu kalsoon yihiin aniga oo ku hadlayay bay tiri magaca musharaxa UMP waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay shirweynihii UMP ee 8 bisha January waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bay tiri dhammaan raggii iyo haweenkii sida tirada badan u muujiyey taageerada ay u hayaan isbahaysiga UMP ee aaminsan qarannimada nabadda iyo isku duubnaanta bulshada ugu dambeyn waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey shirweynahaasi aadka u quruxda badnaa gaar ahaan marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Marwo Khadra Maxamuud Xayd guriga umadda waxaa saaka ka qabsomay munaasabad lagu dhaarinayo gudoomiyaha gudiga madax banaan ee qaran ee doorashada ee Sen iyo shan ku xigeenkiisa ah oo iyaga u qaabilsanaan doona gobolada dalka gudhiisa waxaana jagada gudoomiyaha hanti Cabdi Ismaaciil Xirsi oo helay 24 cod halka uu Saalax Banoita oo kula loolamay jagadaasi uu helay 10 cod kadib markii la soo doortay waxaa intaasi gudoomiyuhu gudoomiyuhu soo xulay shanta ku xigeenkiisa uu qaabilsanaan doona shanta gobol ee Cali Sabiix Carta Dakhil Tajora Obox gudoomiyaha Cabdi Ismaaciil Cabdi ayaa isagu u mahadcashay xubnaha Seni oo iyaga kalsooni u horay waxaa xusid mudan in codeynta ay madax ka ahaayeen Cabdiraxmaan Shamsaan iyo Duwanya Cabdalla Shirwac Jibriil intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee loo doortay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka Seni iyo shanta vice president ee Seni wasiirka ayaa u rajeeyay mas-uuliyiinta guul hawsha loo igmaday gudiga xeerasha iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa maanta fadhi isugu yimiday si loo qaado dhigo mashruuc xeer ku saabsan barnaamijka dib u hagaajinta iyo maalgelinta caasimada Djibouti xukuumadda fadhigaasi waxa uga qayb qaatay xogahay dowladeed ka qaabilsan guriyeynta Marwo Aamin Cabdi Aadan sharcigan qaybada ayaa waxa uu ku xusan yahay siyaasadda iyo istaraatiijiyadda dhulka ee 20 sano ee soo socda waxaanu qayb ka yahay yoolka iyo aragtida sahaminaysa Djibouti 2015 waxaanu ku xusan waliba in qiimeyn lagu sameeyo hawlaha 500 xogey dowladeedka u qaabilsan guriyeynta Marwo Aamin Cabdi Aadan oo mudane baarlamaanka ayaa waxay u macneysay in mashruucan xeer uu yahay mid loogu talagalay horumarinta dhulka iyo maalgelinta si aan u helno bay tiri horumar waara iyo kaabayaal maalqabeenada iyo horumarka nolosha intaba xildhibaanada ayaa si qoto dheer uga dooday mashruuca waxaanay ugu dambeyn ay isla garteen in loo codeeyo mashruuca fadhiga loo dhan yahay ee soo socda
صندوق قرن ايه بدبادي بلشدة ايه NSS ايه دقاتشي هول قل كونت لوغو فرايو بدك ايه مالكا ايه قاتل العبتو ده ايه مالكو غيران ايه تهي بقولكن ايه انكا بدن صدح دي بلود بقول سيدا سيدرتي سي NSS ايه كوم مرتي قادي ان بانكا ايه حرومو هو غفران كونت بانكر بدك ايه مالكا ايه هلا لعق كبدن بقولكن صدح دي بلود كل اگر سیم هجود سی انسس مروهان فرح عسوع ایا سرک هوله هسی ساکر مرتی و سعنا یا ایلا یو احده تدبی تو بانک بیشانی شنتا بانک و کمد احبانا کدال ک ایا برنامش کسی فلون ایا آکانت افرایا داد ک ارتریتی گر وجود کد بسی برنامش کسی ایا این سی انسس ایدونی سی این افتادیسو ایا مارک قادش داد لعجها لعجه هوگا وكان مد كمد أهداف كأي مال كأكونت كساق فرتي ونسق وحكة وديني دريكيس مش وبوق بوق بيستعي هل كان كمان الولدير استعي مش عن كده وضد الولدير مقالد دريدي كل كان اللي وشوك دريدي ده القرني بان كان الدو كل كان كم ما درس بيحاجة جرب الدو عن وضح الله إلا هذا فاز استعي هذا ما درس أي كريدي استعي سلام على ماشي وصل كلو بوق ما كسي عينا agaasimaha sanduuqa qaran ee badbaadada bulshada CNSS Marwahan Farax Casoowi oo aan wareysi la yelanay waxa ay ka warantay ahamiyadda iyo faa'iidada ku xusan barnaamijka koontka lagu furayo dadka aya maalka waxana ay jiray in gelni laba muddo imka dhowr sanadoodaba waxaan isku daynay inaan sameyno u dhaweyno qofka siba meesha ugu dhow siduu uga qaadan karo rekreedka taa waxaa ka mid ahayd horta waxaan bilowday inaa dadka ku nool gobolada rekrutiga gobolada ku nool inay gobolada ay ka qaataan lacagta waxaan la shaqeynay heshiis maan la saxeexanay boosta kuwaasa boostaadi markaa ugu geysa oo ay u doontaan lacagta kadib waxaan sameynay dadka rekrutiga bukaanjiifka iyagana waxaan ugu geynaa xaafadaha iminkana waxaan ku tala jirnaa ريتريتي كسو وخ بقلكم لعقتي شوي كبدان تهي انه كات وفرته او كات لعقتي سو وغو شبنا با او دي بانكي جهدت او اي كو ودا قاتان وخي بقلكم كبدان انغو كهور دغينا وحانري ما بدي هدت ابانا كلو ييرو ابانا كدي دو ودا شيكيسان ريتريتي بو سي يغو فرويدين لهاين بانا كنا سي دغدغا يغو فران كونتكي ugu bandhigaana de mashaariicdooda abade ofaradooda proposishoodooda say yiraahdeen waxaan baani mi suurta gelini karaynaa degdeg baa waliba loogu furayaa numeradii koodka surplus baa lagu siinayaa waa arrin fiican baan u arkaa iyada oo qayb ka ah tababarada ciidamada qalabka sida ee xoojinta awoodda waxqabad ee ciidamada tababar ku saabsan farsamada ama certificate technique de premier degree ama CTE ayaa saaka laga soo gabagabeeyay xerada ciidamada qalabka sida ee CCO ee Sheikh Osman munaasabada gabagabada tababarka waxaa gudoomiyay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim joogay jeneraalka brigaadka Cusmaan Nuur Subagle taliyaha gaashaan dhiga Daahir Maxamed Cali iyo ku xigeenkiisa iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida waxa uu joogay oo kale taliye Xasan Cali la taliyaha ciidamada qalabka sida iyo waliba Colonel Ibrahim oo ah wakiilka ciidamada jandarmeriga qaran waxa ka qayb qaatay tababarkaasi 9 qof oo laba kamid ay ka mid yihiin ciidamada jandarmeriga waxaana la baray waaxda iyo farsamada informatika kadibna ugu tolay galoomo ka turjumaya aqoontii tobankii ay soo qaateen ogii dowladeed ka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul ayaa gudoomiyay munaasabad qodobka uu kaga jirayay xarun bulsho oo laga furay degmada Gurcabuuse ka tirsan gobolka Dakhil
munaasabadaasi waxaa joogu joogay guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad, wasiirka deegaanka maxamed muuse ibraahim balala, brefeega gobolka dikhil maxamed sheekho, guddoomiyaha maamul goboleedka cabdiraxmaan yuunis arre, xildhibaanada gobolkaasi iyo bulshada degmadaasi gorcabuus. dhalinta gorcabuus ayaa si aada u soo dhoweeyey xaruntani cusub ee horumarinta bulsho iyada oo markaasi faa'iidooyin badan uga fadhida. brefeega gobolka dikhil oo halkaasi ka hadlay waxa uu hortaba uga mahad celiyey xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha xaruntan horumarinta bulsho cusub ee uu dhalinta gorcabuus u furay. waxaan u maleeyaa wafdi fara badan oo qiimo leh oo baaxaddiisu inta ay la-eg tahay saaka hadday xagga nagu timiday waxa weeyaan waxay ka turjumaamaysaa horta marka ugu horreyso siyaasadda madaxweyne ismaaciil cumar geele uu u jahay khaas ahaana dhallinyarta iyo xukuumaddiisaba. muhiimaddaasina waxay ku tusaysaa inay ka go-an tahay xukuumadda sidii bulshada amba xarumaha afka qalab loo yidhaaho CDC amba xarumaha horumarka bulshada si waddankoo dhan loo gaarsiin lahaa. maantana waxaan u maleeyaa gorcabuus hadday hore iskool lahayd, hadday hore dhakhtar u lahayd, waxa alle wixii tuulo ay ku magaaloobi lahayd ee waxaa umaleya anu saakeena loo dhanisiiyey, waayo dhallinyartiina meeshii ay waxa la afka qalab lagu yidhahaa ibanismo meeshii ay muujin lahayd waddan jacaylkeeda quwaddeeda tusi lahayd. geestooda guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo wasiirka deegaanka oo munaasabadaasi ka hadlay waxa ay ugu horeyn ka warameen ahamiyadda iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay dhismaha xarunta horumarka bulsho ee gorcabuus. guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad oo halkaasi isagu ka hadlay waxa uu sheegay inuu hortaba uga mahad celinayo bulshada gorcabuus soo dhoweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen. waxa uu sidoo kale ammaanay tallaabada uu ku dhaqaaqay xogey dowladeedka dhallinta iyo ciyaaraha. geestiisa wasiirka deegaanka waxa uu yidhi in xaruntani cusub ay tahay mid ka haqabtiraysa dhallinta baahida ay u qabeen xarun CDC. waxaana intaasi ku daray xaruntaasi ay ka qayb qaadan doonto hore umarinta dhallinta ee degmada gorcabuus sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen dhallinta dalka. ugu dambeyn waxa uu tilmaamay ahamiyadda ay leeyihiin xarumaha horumarka bulsho, waxaana ay si wada jir ah uga warameen waa guddoomiyaha iyo wasiirka deegaanka dhallinyarada iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka, waxaana hambalyo ay u direen xoghaye dowladeedka dhallinta iyo ciyaaraha. intaasi kadib mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadda uu horkacay xoghaye dowladeedka dhallinta iyo ciyaaraha ayaa waxa ay soo indhi-indhiyeen qeybaha kala duwan ee xarunta horumarka bulsho ee gorcabuus. intaasi kadib xogey dowladeedka dhallinta iyo ciyaaraha ayaa si rasmi ah qodobka uga jaray xaruntaasi oo ku qalabaysan qalab ciyaareed casri ah. xogey dowladeedka dhallinta iyo ciyaaraha mudane baduulle xasan baduul oo isagu munaasabada qodobka jarka kadib hadlay waxa uu sheegay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan xaruntan cusub oo suurogelinaysa wada hore umarka dhallinyarada. mas-uuliyiinta ayaa halkaasi ciyaar kula wada ciyaaray dhallinta reer gorcabuus. xogey dowladeedka iyo dhammaan mas-uuliyiintii la socday guddoomiyaha waxay soo indhi-indhiyeen qeybaha kala duwan. xogey dowladeedka dhallinta iyo ciyaaraha mudane baduulle xasan baduul oo aanu waraysi la yeelanay isla kolkaasina ka qayb qaatay munaasabadda waxa uu horan u soo dhoweeyey furitaanka xarunta cusub ee horumarka bulsho. waxa uu sheegay in xaruntani ay dardar gelinayso horumarka dhallinyarada waxayna suurogelinaysaa wari in dhallintu ay horumar ay gaadhaan. koox dhakhaatiir ah oo ka socda dhakhtarka xarun goboleedka cali sabiix ayaa howlo caafimaadeed ka fulinaya iyo baaritaano caafimaad tuulooyinka ka fogfog magaalooyinka. waxaana dhakhaatiirtaasi howlahaasi caafimaad ay ka fuliyeen tuulada galiili, waxaana horkacaya kooxdaasi dhakhaatiirta doctor cumar maxamed faarax.
gudahan waxa halkaasii baaritaanada caafimaad loo fiyay dadka kor u dhaafay 100 oo loo sameeyay hawlo caafimaad oo kala gidisan talaabadan ayaa waxa qayb ka tahay dadaalka wasaaradda caafimaadka ay ugu jirto ballaarinta hanaanka iyo adeeg caafimaad oo la gaarsiinayo dhammaan dalka oo dhan taasi allah naxariiste waxaa maanta ku geeriyooday dalka imaaraadka carabta abwaan cali suguli duun carabeed oo ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn fanka soomaaliyeed kaalin ka soo qaatayna halgankii xornimada ee gumaysiga ingiriiska cali suguli wuxuu leeyahay heeso aad u fara badan oo caan ku ah oo ku saabsan xornimada ingiriiska laguna kicinayay hanidhahda arrimaha ka taagan kolba iyo suugaan jacayl intaba ayuu lahaa marxuumku wasiirka dhaqanka iyo diinta awqaafta ayaa isagu khadka telefoonka si toosa inoogu jira oo isagu halkan ka tacsiyeedanaya ehelkii qaraabadi uu ka baxay marxuumku hada wanaagsan si runtii tiraadyo ay ku dheehan tahay ayaa magaca madaxweynaha madaxa jamhuuriyadda iyo magaca wasaaradda dhaqankaba aan uga taasiyeynaynaa dhammaan eheladii asxaabtii iyo aqoonyahankii afka soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaan cali suguli cibaal oo loo yaqaanay dun carbeed runtii ninkaasi taariikhdu ay aad u xusi doonto waxaan u aragnaa inuu yahay khasaare weyn oo kusoo maaragtaana beegmay suugaanta iyo afka iyo dhaqanka soomaaliyeed marka isaga ilaahay jannadii ha ka waraabiyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan allah ima aad ayuu mahadsan yahay kaasi waxaa wasiirka diinta qoofta iyo dhaqanka waxaa sidoo kale tacsi tiiraa in loo diraya abuwaaka geeriyooday allah naxariiste wasiirka warfaafinta boosaha iyo wargaarsiinta mudane cali xasan baadoon oo isaguna ka tacsiyadeenaya ehelkii qaraabadii ka baxay eebban oga baraya in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun kadib markii uu geeriyooday alaa naxariistay idris giiri farax oo khamiistii aanu soo dhaafnay ku geeriyooday dhakhtarka weyn ee peltie wasiirka waxbarashada sare ayaa dadweynaha ka wargelinaya in mawliidka marxuunka lagu qaban doono britol xafadiisa wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista docr nabiil moxamed axmed ayaa mar kale tacsi tiinaanle u diraya qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuunku waxaana idinba uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun wararka caalamka caawaadi kusoo qaadanayna waxaa kamid ah jaamacadda carabta ayaa cambaareyneysa waxa ay ugu yeedhay qaska ay dowladda iiraan wado kulanka ay yeesheen xubnaha jaamacadda carabta ayaa waxaa lagu soo saaray bayaan sheegaya in jaamacadda carabta ka midaysan yihiin in la taageero boqortooyada sacuudiga oo xiisad siyaasadeed xilligan iyaga iyo iiraan u dhexayso mustafe xasan ayaa ka warramaya arrintaas wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka jaamacadda carabta oo shalay shirweyne caadiya ku yeeshay dalka libnaan waxaa si kulul ay u cambaareeyeen dalka iiraan kadib markii safaaradda sacuudi carabiya ee dalka iiraan la gubay dalal badan oo ka tirsan jaamacadda carabta ayaa iyaku xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee la lahaayeen dalka iiraan u gooyey dalkeenna iyo dalal kale oo ka tirsan jaamacadda carabta kolayo baabuur ah oo siday gargaar cunno daweyn iyo buustayaal ayaa gaaray maanta magaalada madaya ee dalka suuriya oo ay ciidamada dowladdu gudoomiyeen halkaas oo la sheegay in ay dadku baahi gaara u qabeen melisa fleming oo ah afhayeenka qaramada midoobay ayaa sheegtay inay si wanaagsan u kalsoon tahay in hawshaasi ay u qabsoomi doonto kolayadan oo gaari lahaa axaddii magaalada madaya ayay mucaaradka ay haysteen sidaasi awgeed ayay dib u dhacaan kadib markii ay caqabado yimaadeen daqiiqadii u dambeeyey ilaa iyo 40 kun oo milyan ruux ayaa ku sugan magaalada madaya oo u dhow dad xadka lubnaan daawadayaal wanaga intaa warwixii dalkii dibaddaba naga soo gaaray intaana warkani ku lamid aan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafinaa nabadgeliyo yamaana allah